بسم الله الرحمن الرحيم دمان وحن سلام يا شعب غير يوكي او اللي جوغا يا قاد غير يوكي با وحن سي ان كو بلابيا iyo marwadiisa amarwaris jirtee waxaan ku xujinaya madaxweynaha wasiirka arrimaha dibadda maxamed abdullahi waxaan ku xujinaya abdulrahman wakiilka afayanka baarlamaanka abdulrahman efo iyo xasi oo noqday abwaan lagu soo biiray hadaan lahayn qaybta suugaanta aad iyo aad waxaan soo dhaweyna wala waxaan sheegay gabigiisu inuu yahay gabay mugle oo miisaan leh haddii gabigiisi koowaad uu kan yahay kuwa dambana dee waynu eegi doonaa laakiin kan aad baan ku taageerinaa waxaan garan samaynayaa ilaaliyaha guud iyo wasiirka arrimaha dibadda hore maxamed waxaan hore u yidhi iminkana aan doonayaa dowladda wafdiga inay maraykanka gaarsiiyaan dadkii somalilan waxay dirayaan fariin dunida gaarsiinayaan annagu dal suraanu nahay dadkii somalilan waxay dirayaan fariin dunida gaarsiinayaan anagu dalsan baanu nahay dalxiis wacan baanu nahay buuraha dunida ugu dheer daruuru hoos maraan daaliya suralaanu nahay kumburigii dabargoye dunida ka dhammaadae dalku ku hadhaanu nahay jasiiradda daawashada indhuu ku daraan daraan sacaadiin labaanu nahay dalxiisaha soo dirsada hadda wada ciideyna haddana anugu dadsan baanu nahay dulqaad badan baanu nahay dagaal neceb baanu nahay dariska ixtiraamo oo martida daadihiyo oo wandayla nagu qalo diin loo dhaqan laanu nahay dal xeer dhaqan laanu nahay dastuur qaran laanu nahay dal xeer dhaqan laanu nahay dastuur qaran laanu nahay duqayn hogaamiso weliba degan laanu nahay doorkii baarlamaanka iyo golaha deegaanka iyo doorkii baarlamaanka iyo dalada madaxweynahaba dad soo doortaanu nahay safiirada soo dirsada hargeysaha soo degaan haddaa wada kaan ogeyn dadaalkii guushaye kaa waan idi haddana waxaan maanta leeyahay dhaxa laynata kooray layna taagay bannaan dhaxa laynata kooray layna taagay bannaan dhaxa layna takooray taaka laynagu xeeray dhaxa layna takooray ina tuuray adduunkue inagoo madaxdan taladeena tunka aynu ka saaray iyagoo isku tiirsanoon ta faraaruq lahayn mar hadday turkii weyne ka turqeen calankeena toddobaad ka madambeysa mar hadday turkii weyne ka turqeen caalamkeena toddobaadka dambeetana waa maraykanka taago taariikh bay galayaan waa maraykanka taag taariikh bay galayaan aan turmayn abadkeed oo tafiirteenna dambeetiyo taranteenu ahido taalaa loo dhisayaa aantii cayn abidkeed taalaa loo dhisayaa aantii cayn abidkeed aan taagmaani dhaxa layna takoore togii laynagu ooday mar taladiyo madiisa hadu tabya xeelad axmeduu ka talowshay taariikhu galayaaye way antaagiyo dhammaani anigoo aan badinayn waa salaamantiin